anagu waa la baxnay kirada anaga. Walaa ti saad ma usli kirada anaga waa la baxnay abu kirada anaga iyo kiro dhaka ma jirteena war waxa anaga nala title maaha af soomaali la ilaahay ma bari hadalku ma sida xaar kuu qabanaya abow iyo qof yar ee meesh qof yar ee hor fadhiya muxuu haya suuroonay wax la soo baxay cabdi VIP wa khaniis khaniisinta la baxay maxay tahay VIP macneed marka khaniis hay wa magac khaniis dee VIP wa very important person qof aad loogu baahayo khaniisa wey macneed ma garanayaan waxaan aan loo soo horfadhiisay iyo kiro dhaka weyna ma jirtina waxa way busku diiq isku dilay baadna soo horfadhiisay sida tir la goos goos waxa uu ka hadli karaya ma jirto mana gabi karayo taariikhna sheegamay codkarba maaha abow edbiyo anaga kirada anaga waa la baxnay kirada anaga ma waxaan salcawday edbiyo markaan cado edbiyo ma horumaad noo keenaysa marka dambe naadal ku dhacday edbiyo war edbiyo ma horumaad noo keenaysa caawada dad daarood ay imi daarood kana qaanay baan mooday anagii wad urbidi xiyo urbidiga ma jeey bariyo iyo qof keeri bariyaha waaweyn saasan uga dhirbaaxay sheeg iyo raas naadal baadiga baaba ku talabid gaar midka ku dhalay mar waxaan noor keenaysa daawada leed caawa la goos goosto cid baa timi marka nimiga soo ruqaasanayna waa yaacin abow anagu kirada anaga waa la baxnay ab war waxaa ragga idinka saarmaysa nacadal baa idinka iyo aabbiyaba ku taala waa fadhiisanaysaan haddiika waad maqlaysaan mar dambe anaga lama soo dhagax tuuray qoofalka jara dacaskii maqashiya nacadal baa idinka iyo aabbiyaba ku taala war waxaa laaliyo caawa dhan ma dhegaysani qosolkayga dhaba waa af soomaaligiisa ama ku qoslay kan yara carabka way la khaniisay muudka ku jira mareexaan ilka yartaa saa waxaa ku qoslay fadma fi bi xugulay abow anagu kiradaygana wala baxnay kirada anaga kirada anaga dad la hooyada dhashay iyo qofkaan waa la tagaa qofka ina arkay muudka ninka halka uga baxday toro daqiiqo aslaha laa ebiyaas kuntu ku maad wax waa anagu aslaha laa dad qofka aan deeyo qolka iska la deeyo muxuu yaani raa qofka aan qolka iska la deeyo xaleeyo xaleeyo galay waxa muud gali deenaad taasir ku dhalay muud galay er waxa muud gali taasir taasir ku dhalay ku daa maxaa uga soo dhex galay khaniis yow khaniis ku dhalay yow kusoo waa igu darna waqtiga igu dar war waxaan ma hadalka ma xajigaray xataa ma xajigaynaa gaadhay ka galay labadina wada no no shan iyo soddon ee biya waa laga soo dhex galay minidka wad igu daraysa qof yar shaashowey ma jeertana fitada way laga soo dhex galay ee ugu qoratay elman waa magac maageed wallahi waan kacsaday magacan markaan maqlay waan kacsaday ma jeedin bari waa weyn bay sawirbay elman bu kulay nacdal baadiga hooyadaaba ku tala mid gaan ku dhalay war hadaba hadalka waxaan ku soo koobay intaasna inta weeye waxaan ku soo koobayaa anagu edbiyo adiga ku soo dhigay hadalka war anagu meesha lagu heshiiyey kirada iyo la bixin mana iyo waxa weeye iyo ku heshiiyeen anaga aniga waxa weeye hadda nimid jir faamowda socnay iyo la heshiiyeen kirada markii la heshiiyo ee ragu is hor fadhiyaan baa lala baxaa hadda hadii libaaxyo dirayaan aniguna diyaar baan u nahay hadda noo bay wada hadalku hadda hadalku hadu bilaabaya adiyan wax horan ugu dambeeyay ayaan joognay magidaar bay garaacay ila daawad ku way qanaan soo dhaqan soo dhaqan muud gal faadmo feebi sida oo sida kusoo kusoo adiyad adiyad ku dhigftada kama jirtaan ku dhajiri fofto oo waa haya li waa khariis kan khariis ku dhale si shuris lagu wasi jiray garabka midigan midigan ku dhale oraya ee laga guursan war waxaan urbida iyo urmidig marayaan kuwa niman marayaan kuwa midigan aan marti soo reeqan war waxaan martida wax ku soo raan qoole halkan anagu geela iyo magaran soo qal macala biyo isku dhaqaba niimba murgala khaniis iyo door jirif hadalkooda yar bay wuxuu sidii aar wax dhuunyaday ama dhoosha ka hadlay kol hadii warba soo dhacay dhiilana dami weyday ana maan dharaaraha wixii dhacay ka faallodo ama maan warmaha dhiigaliyo dhinshaarka u lexda dhanka baxaar iyo dhiiriga gurduman waa meelihii lagu dhugtay labada dhaamood nacdal baadigiyo abaaba ku tala warya moorkakad ka hadlaysa dirac buu kaga baxay hargeysa taanina wallaahi billaahi talaahi magangeliyaanu siinay sidii maraykanka saasay ku baxsaneen labada nigo dhalfa inta lala dhacayba weli mangeliya la sii wax weye moorkaa waa mir baynaare mir baynaare iska wado mirka jiifa muudka ka soo baxay mirka ku dhoqayso ha war horta waxani waxa weeye waxaan imka hareeraha iga fadhiya waxa weeye waa elmanasa iyo faadma fiyeb hadaba imikan ka wada hadlayna imikan ka wada hadlayna wixii la sabanayo muudgal marka muud muud gala deenaada hadalka dee abwaan baa tahay abwaannimadaada sharaftaas ka dhicin
نيو ميا باقيسان كون يا شان بقلا قف با ايد داوانيا باقدين با ايد كموقته والله بالله والله وها ايد كموقده ان دد بقيتين وهادلك ايد واد كيسان كارين المنو شني صدق قاطه واه كبحنا هذا مع سوعل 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 كرس وقاد عبد كرس وقاد سوقت عبد شني صحد دين 35 ما قادني شني صدر افرتن سوديغا افرتن سوديغا سوو لاندير لان الما بتون كو سوو الما بتون هيدا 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 حسيت حدا نعمل شيء لبدي واه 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 ارواد عليه كل حنيو دقف 3000 كان فيريو horta waxa halkan fadhiya mid qana abdiyo barqad baatoon ba seedigood wax ku leeyahay laba guursado mid gaam ba 2022 ka walaasha qabana ala hooyada ku yaa dubar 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 waxaan يوم يا بقى سانتي دوبر بوم قال يا على وادي دوبر بوم قال دوبر عليك يوم يا بقى سانتي ما بطول ما ينا بطول يا عبد الله دوبر بوم قال يوم مريض قال يا جاري معنا يا بقى سانتي يا دوبر بوم قال على وادي دوبر بوم ولا عشا ولا عشا بري وين بري ايش هذا سكوت ترامين سير هكذا والله هاي دي دي كذا على وادي دوبر بوم بوم قال هو يلا بقديم تا إيه فلان نبلا كسر كسر على بقديم تا مريت كمان كنت ريا ما يمكنا دارا ما هو كاس أوزار هنا هذا إذا جيت هلا آه دارود ما يمكنا ما يو حامد يجسرو كسر كسر هنا هذا كل كي لو حامد مركور سد كل الجبر لما كسر ما كيري كتان عارين تاج جبر ده حال كبيح ما هو قام هو مركور حاله جبر جورسدو سلكو كيف كانك عبدي سؤال بقى كودي ليه دحين شرفوا deetana waa too good de social media taala barxadda waxa way weydeenaa war saadiga waa public anagu wax ma aanan barxadda wax guursaday baan niraahan wax ka ma gabar ma aanan ahay moqta barxadda guursadaan niri gabar ma aanan war ee wax la xis kicilay laga daaday bas marka marka ogaadeen ki ma gabar bas marka barxadda marka ma dakhada ay bineeyo demiya baqaysane sida raga wada hay bas marka dakhada ay bineeyo kulli jigjiga oo kale tv laga soo daawa ka shakeenaya اه والله ولكن باو حكو هيا وري احترام وابقيسان فيري الى ذلكن باو هيا وري احترام وابقيسان قد مقلوبين دك عند كوشاي اكسر داير ما حكو دج سداير ما خلد داير كو من جيري حد سوق منك ورتاليك سوق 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 مركا تريوي لا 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 واه واه عبدو كذا عبدو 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 كذا عبدو كذا عبدو كذا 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 موت قال مركا ورافر هو يلا كوس ده وقتي انا اسكت دخل هي سيدا هو يلا يافر بوسه دخل هي سيدا انا اسكت وقتي هو سيدي يا قبدها كهد واوجيت كبايا وانا ما وات شرشر اقول كهله دخل هي سيدا نيو فلسطيني فلسطيني ولا دك دك وانا ما وات شرشر وريان كيف با سارا ماشي كيف فلسطيني يا با سارا خنيس يا خنيس كنت دخل سارا سارا فلسطيني بحاجة سرسارة